oo karaahiyada ah oo qoomiyadii wadamiyadii baabiisay ma qabo. Qofka yiraahdana waa qof ku adeegaraya oo u maraya inuu helo odayaasha iyo dadka waxgaradkii wanaagsan ee koonfurta ee nabadgelyada maalin walba ku baaqa inay taageero u baahan yihiin oo ay tahay in dadkaa cod la siiyo oo waxay ku hadlaan la taageero oo loo muujiyo. Waa gartay, waa si fiican baa warhag u maqalnay, aad baa umaasan tahay. Waxaan u gudbaynaa khadka xiga ee dadku weli si fiican. Halo, halo. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacaaga walaal? Walaal anaa Cabdullaahi Cismaan baa la yidhahdaa. Cabdullaahi, xaggeen soo wacaysaa? Waxaan idin soo wacayaa. Waa gartay, su'aal miyaa qabtaa? Su'aal baan qabaa. Horta marka hore waa salaamayaa labada oday iyo adeega. Mahadsan tahay. Waxaan rabay walaal inaan weydiiyo, labada oday maxay ugu talagaleen ama maxay ugu talagaleen ururada ama kuwa dowladda sheeganaya? Waa ka go'ay marka. Halo, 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 asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacaaga walaal? Magacaaga Axmed baan dhahaa. Axmed, aad yanaa soo wacaysaa? London. London, adoo dhaqsanaya su'aal miyaa qabtaa mise raayi? Raayi baan qabaa. Ayaa dhaqso walaalo, waqti baa nahay, dad badan baa ku jira khadka. Maarasan tahay, ra'yi waxa weeyaan Soomaali laadan sharci sheeganaysa unaysay dadkan qaylinaya iged baa qabsanaysa iyo Ethiopian qabsanaysa. Waxaan u sheegi lahaa iged oon imaanin iyo Ethiopian imaanin. Waa ka xumahay oo qadba. Halo, waa ka xumahay qofkaas khadka ka xumaaday. Cabdiqaadir adaa watay maya walaalkii maxamed xaashi ma wuxuu leeyahay ardadii 7 sano jaamacadda mid sii baranaysa iyo waalidkood iyo dhaqaatiirtii macalimiinta u ahaa oo bamka loo dhigay oo hooyada idaacadda ka dhahaysa iyadoo yaanyo gelaysa 7 sano wiilkeedii yaanyada waxa ay ka heshay ee wax ku baraysay meesha lagu dilay dadka sameeya tourist ma hanaya dheerada dadka suubiya yaanyo tourist dheerada yaa suubiya waxa sameeyay dadka adeegga ku ahaa dheerada dheerada dadka aad haysata hadda iyaga sameeyay dhageysaade shabaab intii ay sameeyeen oo dhan waa sheegteen taa waa diideen idinka inaydu ku eedeeyeen ma sheegteen ma sheegteen meelay ka xafradayeen way sheegteen ayagaa sameeyeen oo tiro su'aalkaa ku wasaray waa fiicata adiga waa fiicata ma waxaa leedahay madaxtooyada soomaaliya bm ka iyo taagiga ka dhaca oo xaafado dhan oo soomaaliyeed iyo reer 10 qof ah 9 qof ah maalin walba guba terror maan miyaa leedahay ma dhicin ma dhicin maya war maalinka sabaahan ma dhacday mar labo saddex ilaa iyo ciidamada Ethiopia Cabdullaahi Barku joogay iyo hadda inta ugu badan
labada dhinacba waa ka dhintaan madaxdhagayso madaafiic markay soo tuuraan markay soo tuuraanwaa lagu tuuraa boqolkiiba sideetana baysaskooda iyo meelahay ka soo tuuraan baa la garaacaa oo la garaacaa waa jiri karaa maadaa garaacaa rag baa garaacaa arday jaamacad dameeye oo 7 sano digaa waa teror laakiin hoos u dhigay fiir yaa suubiya fiir waa teror yaa suubiya wadagta ayaa wadagta ayaa sameeya way dhacdaa baan ku yidhi ma inkirayo dad shacaba inay ku dhintaan dagaalada dagaal kastoo dhacodagaal kastoo dhaco boqolkiiba 80 ciidamada amison waxay garaacaan baysaska ama meelahay kasoo tuuraan waad ogeyd su-aal baa la weydiiyay annagu dowlad waxaan u nahay inaan shacabkaa difaacno dowlad waxaan u nahay waxaan mara ujeednaa inaan shacabkaa soomaaliyeed inaan difaacno dowlad aan u nahay cadowga wax markay kusoo tuuraan meeshay kasoo tuuraan ayagaa shacab kasoo dhex tuuro waad ogeyd xasan daarawe su-aal la weydiiyey oo la yidhi mar kastaba maxaad uga dhex dagaalantaa shacabka jawaabtuu bixiyey waxay ahayd annagu yidhi malay baa malayna biyo la-aan ma fiiri ninka shacabka ku dhex dagaalamay oo madaafiicda su-aal ma ku warsadaa shacabka soomaalishacabka soomaaliyeed adiga maxaa kaa dhex bixiyo meeshuu ku jira haddaa ragnimaad u gali weyd iisha madaxtooyada ama xamar inaan laba sano iyo bar hal sano iyo bar kasoo baqlaha soo boogo madaxtooyada iyo dhowrkaadhagayso ciidamada etoobiya iyo kenya iyo waxay rabaan ha noqdeen xerada ku jira ee madaxtooyada ku jira dhex joogtaan dhowrka hotel oo ilaaliyaa dhex joogtaan xaggee joogtaan degmadee joogtaan ciidamada dowladda waxay joogaan iskoyska jidka wadnaha isgoyska jidka wadnahay joogaan ilaa waxay joogaan xamar baa laynaga dhegaysa duqna 16 degmo weeye xamar degmadaha ku taal hadda dadkii baa ku dhex jiraa ka celiy maa muxuu ka ceshaa dadka isagii baa laga celinaya oo laga celinaya xaggee joogtaa hodan hor wadaag waxbaa tiri waa laaa cabdiqaadir meelaha lakala joogwaxbaa tirin dadweynaha siinaynaa halo daawadayaal waxaan rajaynayaa annaku oo doodana sii wadan doono inaan qadar nasashaa kadib
inaan isku soo laaban doono waxaan doodeena iyo su'aalihiinaba waa sii wadi doonaa waxaan ka cabsanaynaa inaad aad